السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتم ناقصين دي الكيم باقي ارتا شرفت انا ميل كستو اتشوكتان قايبتي شن هذه برنامج كين وحين اوو تشوكتي برنامج كي دبنت النور كي يلا دقال لك الدين تسلم كوحين اوو تشوكتي وحن كسو دوفي اني غو كوهن غو بيس كدو يجيجي ان كستو انا نهاوش كليكو اهين سيدو كلنا يدادا لكو وان لامي داي كسو عدين جبوتي يتوبي يسودان مرد بقى يا جماعه فيان واحد وسارد امروها دبد امريكا كو اي شاعسي لغو غوليستي قرش الصومالي ده لوغو ليسيو ايضا سيالي قيبت أسي شرط ده كأنه بتشوف تي واحد يسيب ودك لأن قيبتي لحد البرنامج كه الله دجال كان نورك وحال يوسف هم بلي سيدا هجر لانت هي أنا هول جلا وجو هول جلا أورك أيه دول يجوا بشاري إن ليسين دول مشروع قيبتي سهرة أيكو بحيسو العقد 20 مليون دولار كمريكا كأسنة تكيب وحنا وصعد دونا إلا يسنة دل بكون يلا بيا لاتنك أنت لقى جاريو لبا دي 20 مليون هرجيسه ايا لغا هول غليا حال دي 20 يلا باتن مقدشو حال دي 20 يلا باتنا غرو بول waxaa uu iga rabaa in Soomaalida laga meeydo buugiri diinta diin jacaylka waxaa uu yiri Soomaalidu waa dad diintooda difaaca xataa iyagoo aan ku dhaqmin dadka dhaqankaas lehna way adag tahay in laga libkeeno mashruucu waa inuu talaabo talaabo u tirtiraa dhaqankaasi wanaagsan waxaanu xarumo ka furnay hargeysa muqdisho garow dadka dhulalkaas ku nool ma dareemayaan waxa aanu la nimid waxaan inoo soo dhaweeyay sidii dad soo kordhiyay urin cusub markii hore waxaan doonaynaa inaan u bixino mashruuca Manfur bulsho hase yeeshee magac bixintaasi markii aan u dirnay ururku way naga diideen oo wax yiraahdeen in ay kicin karto dad badan oo saska qaba soo dhoofinta wax cusub waxay nagula taliyeen in aanu la baxno geedi bulshada hasoon geediga bulshasan waxay yiraahdeen erayga bulshasan ayay ku qancin doonaan oo waxay qaadan doonaan inaad wanaagooda wadaan hase yeeshee waxa isweydiin badan ay iska keeni doonaan su'aalaha geedigu xaggee waa loo rayaa ama xaggee buu socdaa waxaad ku tiraahdaan xagga iyo xaggasan goortii ogaadeen waa mar aynu fahannay waa mar aynu fushanay arrimaheenni sanadka koowaad ayaanu qabannay hawshii horeysay oo si weyn ayay bulshada u soo dhaweysay lacagta waxaa naloo soo marinayay hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga ah inta ugu badanna waxaanu ka qaadan jirnay UNTP iyadoo lacagta nama siin jirnay waxay naloo soo marin jirtay shirkadaha shidaalka oo mashruucan maalgelintiisa lahaa waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo sidii ay u aqbali lahayd khaniisnimada qowmuludnimada ilxaadka iyo dhaqan kasta oo dhinaca bidixda ah Soomaalidu dhaqanada bidixda ma aqbali karaan oo lidi bay ku yihiin ama dil bay ka xigaan kaas ayaana la rabaa in la ogolaysiiyo ay caadi u arkaan mar baan isidii weydii madaxdii aanu shaqeynayay su'aalahay miyaydaan Soomaalida la ganacsan karaynin iyadoo la bedelin dhaqankooda iyo diintooda ma weydiinin mar dambese ayaan ogaaday inay qayb ka tahay nidaamkooda meelna ma maalgeliyaan ilaa dhaqankooda iyo diintooda bay bedelaan waxaan hoos nafta ugu sheegay malaha shiinahaba kuwan baaba shinuhu maalgelinta oo bixiyo shuruud kuma xiro ama ba dhaqan xagga dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyagaaba uga wanaagsan afrika marka reer galbeedka la barbardhigo shinuhu hal in ah ayuu leeyahay taasoo ah inaanu lahayn awood ciidan oo difaacda danihiisa iyo danaha dowladaha soo dhaweysta baleeg suudaan iyo nigeria iyo ethiopia guusha aan gaaray ka gaarnay kadib ayaa laygu soo casuumay shir ka dhacay Nairobi shirku waxa uu daarnaa sidii wax laysaga weydiin lahaa sirta nidaamka Soomaaliland oo guurtida ah iyo sidii doorashooyinka ay guusha ka gaareen looga faa'iideysan lahaa inay noqoto fursad bulshada lagu qaybin karo guurtidana cadaawad weyn ayay u qabeen oo waxay aaminsan yihiin inay tahay gole lagu kala badbaaday oo nabadda ka shaqeeya waxay soo jeedeen in dacaayad lagu furo si marka dambe sirtooda looga dhaxal wareejiyo si fudud loona doorto sida wakiilada oo kale waxay istuseen haddii ay taasi ku guuleystaan inay luminayaan xikmaddii loo aasaasay golaha guurtida taasoo doorashooyinka waxay soo direen in daraasad laga sameeyo sidii loo abuuri karo aragti cusub oo keenaysa in beelo kala gedisan dhexdooda laysku horkeeno beel Soomaaliyeedna u adkaysan mayso inay beel kale ka badiso daraasadan waxaa maalgelisay hay'adda Stanchel oo ay ahayd laba qof oo iska soo horjeeda marka waxaan u sii dhaafay London oo aan ku soo qaatay bil nasasho ah markaan soo dhoofayna ayaan cagta soo geliyay xaruntii ururka waxay igula kaftameen in Soomaalidu tahay dad adkaysi badan oo asal ah oo ay adag tahay in la beddelo waxa uu sheegay waqtigii gumaystaha in ay u yimaadeen Afrika oo intooda badan ay muslim tahay haddana si dhib yar ay u duuriyeen